iyo kumishii kale fargeliyay iyo waxaan leeyahay waxba la kala diraya ma dhici doonto hadayna soo marto oo urrayna soo maraan oo waxaan loo fadhiin leeyno bilaabana waa kala qaybin iyo burbur waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u soo jeedinayaa waxba xildhibaano yaalow waxba kala jeclaysanina wallaahi waxaan bishu nin walba hortaada iman haddaad jeclaysato wanaagana wanaagga inoo iman haddaad xumaan jeclaysatana xumaanta inoo iman aan madaxtooyey soo fadhiiso oo xisbiyowna soo fadhiisto doorashadii saynu ku qabsannaa aynu howlgallo haddaynu istaawanno maxsuulkeeda waynu wada dhadhamin aynu sugno waxa aan ka hadlayaa xaaladda dalku marayo maanta iyo xalay iyo caawa iyo waxa imkay taagan xaaladda uu dalku marayo waa xaalad cabsi badan haddaan ugu horreeya abaaraha abaarihii waxba maaha ilaahayna roob waa inoo shubayaa horena waa inoogu shubay waxaan u baryayna ilaahay inuu naga soo qaboojiyo wixii abaaraa xaaladda suuqii waa ahayn ee gubtayna waa xaalad gacanta lagu hayo oo la maamulayo isaguna wuxuu u baahan yahay mas-uuliyiinta gacanta ku haysaa inay xilkooda iyagu siday tahay uga soo baxaanun waa xaalad la maarayn karayo weeye xaaladda khatarta ah ee weyn ee ina haysataa ee dalka xaaladda ugu daran ay tahay waa xaaladda doorashooyinka la sugayey ee doorashooyinkii qaranka ee ugu soo horreyso doorashada madaxtooyada waxaynu aragnaa oo aynu daawanaynaa oo aynu maqlaynaa baaqida ka soo yeedhaya asxaabta mucaaridka ah ee ay ku baryootamayaan waar nala tartamaay waar doorashada furaay waar doorashada inoo ballaadhiyaay waar doorashada inoo qabtaay iyo dawladdii oo xaalad kale oo kala kicina oo kala fogeyna oo komishinkii ay dhex gashay oo ay doonayso inaanay doorasho qaban u diyaar garowday taasina ma noqon doonto mid ina dhaqda oo ina bujisa oo xaaladdeenan maanta aynu ku sugannay wax ka qabata madaxweynaha jira haddii uu tartamayo waxay u dhowday baynu helo laakiin waxa uga baqayo ee doorashada uga baqayo ee u furi laayahay ee uu golayaashan mucaaradka ee tartanka ka doonaya ugu qaban laayahay iyana waa mid mucjiso ah haddaba iyadoo howlahaasi jirto sidii ay sheegeen xildhibaanadii iga horreeyey ceella uma qodna ciidana uma maqla war dalkan haddii aad la sugaysaan oday iyo suldaan iyo caaqil wax kala qabtaa maanta ma jirto maanta waxaa dad ugu dhow golayaasheenna la soo doortay kuweynaa weliba baarlamaanka ugu soo horreeya ee maanta fadhiya way ii muuqata inay saxaabi iyo jeclaysi ay u kala fadhiyaan laakiin annagu xaqiiqadaanu sheegaynaa xaqiiqadaha innaguna halkaa joogi mayno xildhibaanana ahaan mayno xaaladda dalku hadday isbeddesho sidii sharcigu dhigaya doorashooyinkii la qaban waayo fawdaa imanaysa xaaladdan way isbedelaysa anigu waxaan soo jeedin lahaa bal xildhibaanaduna isxilqaamaan ay caadifadda iska daayaan doorashadan soomaaliland waynu wada dhalanay nin walbaynu markiisa xukumo waa diyaar baa loo yahay in aynu isu keenno oo aynu dhex gallo oo aynu ku sandulayno dawladdu inay doorashadii u qabato dadka ka sugaya muddo dhaafkan laga daydayayo komishinka la kala dirayo iyo komishinkan la farageliyey iyo waxaan laleeyahay waxba la kala dirayaa ma dhici doonto haddayna soo marto oo urrayna soo maraan oo waxaan loo fadhiin laynoo bilaabana waa kala qaybin iyo burbur waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u soo jeedinayaa waxba xildhibaano yaalow waxba kala jeclaysanina wallaahi waxaan bishu nin walba hortaada iman haddaad jeclaysato wanaagana wanaagga inoo iman haddaad xumaan jeclaysatana xumaanta inoo iman waxaynu wax ku nahaan lahayn inagu waxaabar inaga soo xulay gobollo dad isyaqaani maynu ahayn dad issoo dhowaa maynu ahayn waxaa gobollada laynooga soo xulay inaynu matelo gobolladii oo innagu barta intaynu isfahanno aynu dadkaynu matelaynay ka turjunno oo aynu wixiisayo u tagno albaabka madaxtooyada waynu geli karnaa waynu u yeedhi karnaa waxaynu odhan karnaa adeerow doorashada dadka u qabo oo tartan maxaa ku haysta lacagtiina waynu haynaa sanadduuqdiina waynoo taallaa ninkii madaxweynaha helaana ha ku guulaysto haddaad se ka shaqayso sidii muddada loo kordhin lahaa laba sano noogu darba naga badtay wejigii laba sano noogu dara maxaa noogu darayna laba sano sannad iyo biltoona ku dari mayno
آير دورشدي نوقبتا نيكي هلانا كو غول صاحب كانو تومينا كي الله كي غوليستا وحان شير قدومك غولها وكيلدا اي خيل ديبانادا او سو جيدين لها وردلكن هدا ايغتان وايل وايبا ليلي وايل وادين نغور سيليلي وردلكن نغا ودا يالا انغا خيل ديبانا انغا او سو جيغنا aynu u tashanno aynu u tagno waliba waxaan sii faraya casoo iyo xildhibaanada waweyn ee professorada barbaasha fadhiga kaco dadka isu soo jiido waxa tiraadaan bar madaxtooyay soo fariisto xisbiyowna soo fariisto doorashadii seen ku qabsanaa aynu hawl galno haddaynu istaawano maxsuulkeeda waynu wada dhadhamin aynu sugno